dunida muslimka meelo badan oo ka mid ah waxaa ka dhacaya barnaamijyo waaweyn waxaana isu soo tarayaa carada ay dad badan oo muslimiin ay ka qaadeen hadal ka soo baxay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron kaasi oo ahaa in dimuqraadiyad ay tahay in la sawiro ama sawiro macmal laga sameeyo Nabiyullaahi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay sidoo kale dowlado waaweyn iyo madax caalamka ka mid ah ayaa cambaareeyay qaarkood waxa ay madaxweynaha waddanka Faransiiska ku tilmaameen doqon aan wax garan oo dunida u horseeday dhibaato inaan laga soo kaban Soomaaliya wali kama ay hadlin ma jiro wax barnaamijyo iyo carar dadweynaha oo dhacay culimada Soomaaliyeedna ilaa hadda kama aysan hadlin arrimahaas oo dunida muslimka meelo badan oo ka mid ah barnaamijyo waaweyn ay ka dhaceen waa maxay sababta waxaan martinoo ah Sheikh Cabdiqaadir Sheikh Maxamed Soomo afhayeenka golaha guud ee culimada Ahlus Sunna wal Jamaaca mudane soo dhow waxay iga warantaa aragtida ku saabsan marka hore carada dadka muslimiinta ee muujiyeen iyo gafka Nabi Maxamed lagu geystay gudaha waddanka Faransiiska bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه ومن تبعنا جهوا الغويم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ايها الحاضرون وايها المشاهدون الله دائم كل مكان وما تنت هي ان حسين عبد الله ان ادي تلفزيونك يونيفرسال وما سنتين ان marka ugu horeysa aan baliyo aan dhaho umada Soomaaliyeed waxaan ku jirnaa bishii barakada badneed ee nabiga kaleey salaatu salaam uu dhashay oo malaayiin dunida kamida ay aad weynineeyeen heeyay nabiga oo tacdiiminaynaa oo tacdiimihayaan ay ku mashquul ay ku yihiin sidii nabiga kaleey salaatu salaam ihtifalad oo joogto ah ay leel iyo nahar aan kala go'leen u sameey lahayeen marka labaad waxaan aad iyo aad ugu xunnahay una cambaareeyna nafteena iyo maalkeena iyo ulaadeena iyo aan ku furanayna horta waxaan cambaareeyna ficilka xun oo la yimiday kan sheeganaayo inuu yahay madaxweynaha Faransiiska waa runtii waxaan lagu yiraahdo waa laiim waa mid aad u xun oo awl baad ma dhahayno waa nin oo martay wanaagsan oo mar gaal u ahaa mar labaadna haddana asoo biladiin ahaa oo haddana bila akhlaaq uu yahay bila aqli uu yahay aqli male diin male wax oo hadda waxa ku tusanaysa kaliya adduunyada sida nabigu noogu sheegay Cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri adduunyada hadii ay Ilaahay agtiisa ay garab dilmaayo qadarkiisa oo qiimo ay ku lahaa lahayd ninka gaalka ah hal galaas hal mar intuu ka boodo biya laga ma siiyeen marka adduunyada inaysa macna lahayn ku tusanaysa in waxa soo kala tood ay madaxu noqdaan dal weyn oo Francisco kala tood ah marka waa cambaareeyna kartoonaadka ay sameeyeen waa cambaareeyna dhirigelinta oo dhirigelinta madaxweynaha Faransiiska ee nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam xurmadiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa meel looga dhaco waxaan ognahay anaku oranku marta xaqiiqsanahay in ay haba yaraatee misqaala dharatin oo aqal midalika in nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam kadibayn kadibaynin sharaf waxa iska leh Allah iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta marka walilaahi cizatu wal rasuuli wal muuminiin quraan ayatu quraan kariimka waay nabiga cali saatu salaam waxa waay afdalu khalqillaahi wa makhluuqa kanu fadli badan akramu khalqillaahi wa kanu karaamo badan waay nabiga cali saatu salaam raxmadii oo koonka dhan muslim galba cabimtay oo koonka dhanba loo soo diray oo lagu badbaadayo waay waxaan moodaa oo kale ah in badbaadadaasi imeesha ay ka sii bixinayso gaar ahaan heer Faransiis dad muslimiin ayaa degan saaka warqab oo dalkaas u dhashay waxaan dadkaas muslimiinta ee Faransiiska ah oo kulliyati aan aaminsanahay inay aad iyo aad uga soo horjeedaan iyo dhammaan dunida islaamka oo kale tood waxaan ugu hambalyeynaa horta intii ka hortimid waa hambalyeynaa waan bogaadinaynaa su'aashaada ee had culimada Soomaad waxay aamusan tahay culimadu waxay mashquulba ku ahaayeen weynintii nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam ihtifalad badana ma fiirsadaan waxyaabaha oo jaraa'idka soo baxayaan iyo maartay idaacadaha mashquulba waxay ku ahaayeen weynintii nabiga magac Cali sallallahu alayhi wasallam in gifkaasi la geystaba badana mooda uga waa maasanta dunida muslimka waxa ka dhacaya barnaamijyo waaweyn dowlado badan oo carbeed waxay joojiyeen wax kasta oo uga iman jiray dalka Faransiiska oo product ama wax la soo saara ah ganacsigii ay la lahayn bay joojiyeen xiriirkaasi xumaanaya siyaas way tahayna wali Soomaaliya kamid ma ahan dowladahaas waana dal islaam ah maxaa is leedahay ummada Soomaalida way la aamusani dowladda Soomaaliyeed waxa waajib ku ah inay u istaagto u qiiroto nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam xurmadiisa iyo sharafkiisa inay ilaaliso waa ogna duruufo badan inay ku heereersan yihiin laakiin duruufahaas waa inay caqiidada iyo iimaanka midba ayna taabanin taas dowladda waa laga rabaa inay u istaagaan
aday heero inagu baraarugsanayn in haddaan ku baraarujahayna shacabka soomaaliyeed nabishii muuludka ayaa lagu jiraa nabiga weynintiisa dhammaan ha loo soo wada istaago ha la sameeyo 12-ka banaanbax insha allah weyn badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu cabirayo oo laguna cambaaraynayo dadka caadaystay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibaato u geystaan dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid a culimada soomaaliyeed ilaa hadda qof ka hadlay malahan waxaaba moodaa in badan oo ka mid inaanay la socon marka soo ma muuqato gaabis weyn oo dadka soomaaliyeed gudaheeda ka dhacay gaar ahaan culimmadiiba haddaynaa ogeynba wixii dhacaya waxaan aaminsanahay aninka munaasabad weyn baan diyaarinaynay culimmada qaarkood arrintaas anugu waa kamid aan ka mid ahay waa ka warqabnay waxaan rabnay inaan si weyna badan ilaa malaayiin qof oo magaalada muqdisho isu soo bixi doonta 12-ka maalinta oo khamiista ilaa idinkiisa isu soo bixi doonta maarata in oo maalinta 12 mesha rabiicul awal ay tahay mase mesha muluud ay tahay oo aan ku weynaynayno in maalintaasa waxay tahay munaasabad nabiga laguna weynaynaayo laguna cambaaraynaayo galkaas oo madaxweynaha faransiiska ah dunida muslimka ee go-aan madaxweyne turkiya waan u hambeelayeeyo madaxweynaha dalka Pakistan iyo madaxweynaha turkiga lamadaas madaxweyne oo tilaab la gara karo runtii ay qaadeen sidoo kale kuweyt iyo cumaan iyo baxrayn oo ayukuna waxyaabihii kasoo baxayo joojiyane waa hambalahaynaa dhammaan dunida islaamka waxaan ugu baaqaynaa haddaan hawada soomaaliyeed dowladdaynan ugu baaqaynaa dhammaan dunida islaamka ugu baaqaynaa in la gooyo xiriirka safaaradahan laga la soo laabto xiriir kale la leeyahay dowladda faransiiska dhammaan dunida islaamku waxaan ugu baaqaynaa in ay gooyaan safiiradoodna u yeertaan anay ay go-doomiyaan go-aan waxaan ay ka qaataan muxuu muujiyay madaxweynaha faransiisku cadaawadda usla u qabo islaamka cadaawadda uu qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaawadda uu qabo rabbul ciza oo koonkan dhan abu maamulay maamula u ah waan aaminsanahay inay dhibaatooyin kusoo laabanayso asiga aakhira kasoo kow adduunyada ayuu ku dhidhiminayaa cid kasta oo tilaabtaas qaadane waa cid oo maata ka shalaanaysa adduun iyo aakhira ka shalaanaysa marka waxaan leeyahay dadka faransiiskana waxaan leeyahay warkaas madaxdiina qamaaye ku mudaaharaado iska tuuro dalkiina waa gubanayaa waa gubanaya dalkiina waa rugmanayaa heer faransiisa waxaan leeyahay haddaa muslim tihiin haddaa gaalo tihiinba dalkiina waa gubanaya haddaa ninkaas madaxa idin yahay haddii sidaan ay wax kusii socdaan aragtidaada oo dunida meelo badan oo ka mid a barnaamaxay ka dhacayaan wax soo saarkii faransiiska la joojiyey madaxdii caalamka ugu awoodda badnaa ee muslimiinta ahaana ay hadlayaan maxaa is leedahay way sababi karaan haddaanan laga falcelin oo ay isu imaansho dhicin oo ay faransa ka garaabin dhibkii ay geysatay waxaa dhici karaa horta kow caala ilaahay ayaa ku dhacday lacnada ilaahay wax kasta idaa ka weyna badan taasaan waxaan ka dhalanaya haddaysan dowladda oo faransiisku in arrintan isdaba qaban oo dadka faransiisku ina isdaba qabanin ay khatar ay tahay in ay maaratay waajahaan dhibaato weyna badan oo runtii cid kastoo ayuka ku taageersana la saamay doonta oo awalba ma ogtahay dadka kani waxay ku joogeen gaalada wax qiima adduunyada wax qiima lama ahaynin oo gaaladana waa la siinaya dadka adduunyada gaalada waa lagu raaxeeyaa waa loo seeta dheereeyaa laakiin soota dheereyntii ayay soo gaabinayaan cadaabkooda ayay soo dedejinayaan waa dhihi karaa waa un shinni oo kale shinni markii qofka ay qaninto qofka wax dhibaataa gaari baayaan laakiin shinnigu elegto ku jibina wau dhimanayaa marka waxaa ku dhimanaya faransiiska iyo dowladdiisa ku dhimanaysa iyo cidda oo fikirkaas xun ku taageersan waa inay ka garaabaan alla uka tooba keenaan islaamaan kuleeta garoog la qaadan karo waa inay diinta islaamka kusoo galaan waa maasanta su-aasha ugu dambeyso waa maxay talada iyo baaqa aad u jeedinayso dadka soomaaliyeed gaar ahaan dowladda federaalka soomaaliya waxaa la sheegaa faransiiska wadamada reer galbeedka ah ee soomaaliya taageera oo dimuqraadiyadda ka taageera dhismaha dowladnimada ka taageera inay qeyb ka yihiin maxaa is leedahay way la gudboontaa dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya waa in maadaama waxuu dastuurkeeda ayaa hogaaminaya dastuurku wuxuu leeyahay dalkeyna maaratay wax kasta oo diinta islaamka ka hor imaanaya waa ka mamnuucaya dastuurku uu qorayaa maadaama diinta islaamku cadow uu kusoo duulay macnaha dhowrista ilaalinta diinta islaamku waa waajibka koowaad ee madaxweynaha waa waajibka koowaad ee wasiirada wasiirka koowaad ra-iisul wasaaraha iyo guliisa wasiirada iyo baarlamaanka waajibka koowaad iyo dhammaan dadka muslimiintaba waxaa waaya diinta ila ilaaliyo marka maadaama faransiisku uu diinta toos oo weerar madaxweyne faransiisku oo weerar uu diinta islaamka si cad ugu yahay waa inay xiriirka ay laleeyihiin dib u eegaan waana inay calaaqaadka u gooyaan dowladda faransiiska
شيخ عبد القادر شيخ محمد سومه وافين كقولها جود علماء اهل السنه والجماعه ايو كاسيها وحيقه الرميه عرض اي دد بدن المسلمين كم موجيين هذا الكسوب بحي مدحينا ودك فرانسيسكو لو وقفيه نبي محمد نبتقلين نحرز كركيس الله يليه.